وزيرك وزارده هرمونيه ماليه جمهوريه الصوماليه الان دكتور سعد علي شير ايا حريقه كجرى دسميال عصوب او لو هيرغلي وزارده هرمونيه ماليه دو اي كميد هايين حرنتو غود اي وحيا دخلغا دبق لو دساي حفيزك حساباتك غود اي قرنكا حرنتا حكومه ماليه دي عصرغا هي دي ار سي يو بخارك كيدك دوكمنتيغا ماليه حفله حريقه لغا جريي دسميالشان عصوب لو هيرغلي وزارده هرمونيه ماليه وها كسو قيب غلي وزيرده وزاره ماليه غنعسغا اسكارسينتا وزير كخيغينده وزاره ماليه هولها غود حسابيها قود قران كاغاسمها قود وزارده هرمونيه ماليه قدوميها رغت غناسيغا مسؤولين كاله ايو وليبا مرتي شرف ايو وليبا اغاسمه واحديه وزارده هرمونيه ماليه يا قار كميده شغالها وزاردهاسي اوغو هري وحالكاسي شرحات كبخيي مهمه رسمياشن اغاسمها قود وزارده ماليه محمد عبد القران وحنا كميده دلكيسي مانتنا waxay nu joogna inaynu xariga ka jarno afar dhisme oo ka kooban dhismaha guud ee waaxaha dakhliyada oo kan aynu joogna ah iyo dhismaha tabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda oo lagu soo kordhiyay iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC iyo dhismaha kaydka bakhaarka customka Hargeysa afarta dhisme ayaynu maanta u joognaa in aynu xariga ka jarno waa kale oo halkaas hadal ka jeediyay wasiirka xigeenada wasaaradda maaliyadda hawlaha guud iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaan yiraahdeen wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo isgaarsiinta oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimada dhismayaasha laba shay baa aad ka abuurteen mid waa meeshii dadku fadhiisanayay midna waxa weeyaan kaydintii macluumaadka labadu waa muhiim dadku shaqo fiican u dhaliya marka iyaga nafaatu qalbigoodu oo motivated yahay marka geec ilaahay fadhiyaan waxaad ka fishahay wax yar weyn laakiin markaad moogta kuraas qurux badan iyo xafiisyo qurux badan aad fadhiisiso qalbigooda diiray shaqada oo diiraysa waxa ku jira waxa maanta halkan xariga laga jarayo xarunta kaydka casriga DRC ama data recovery site oo ah in centerkii hore markii hore ku shaqeynayay dhamaan sistemada wasaaradu in loo sameeyo mid labaad haday wax dhacaan markii ba ay u wareegtay hawsho horanti shaqaalaha aad u weyna wasiirka iyo dhamaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradana aad iyo aad ugu heli aan ugu maartay hambalyeeyay sameeyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dr saad cali shiir oo isagu xariga ka jaray dhismayaashan cusub ayaa ka warramay muhiimada ay dhismayaashan u leeyihiin hawl socodsiinta qaranka wasaaradu shaqooyin badan bay haysaa laakiin afarta ugu mudane waxa weeye samaynta miisaaniyad aan boqosheynt miisaaniyad ururinta dakhliga maareynta kharashka iyo hubinta kharashku sidii loogu talagalay inuu baxo iyo xisaab celinta amba xisaab xilka tawaafarta qaybad baa ugu waaweyn kuwa kalena way jiraan si hadaba ay wasaaraddu u gudato xilkeeda iyo waxa loo eegmaday waxay u baahan tahay shaqaale waxay kaloo u baahan tahay kaabayaal waxay u baahan tahay agab waxay kaloo u baahan tahay systems ama nidaam habraacyo ay ku shaqeyso waa kale oo halkaasi hadal ka jeediyay ku xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha waaxda canshuuraha